shirka qoonis weydaarsiga siyaasha siyaasada ilaalinta bulshada Soomaaliland ayaa maanta waxa uu si rasmi ah uga furmay magaalada Berber ee xarunta gobolka Saaxil. Munaasabada shirkan oo ka dhacay hotel Sultan ee magaalada Berber ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirro maamulka gobolka iyo ka degmada Berber iyo masuuliyiin kale oo ka socda hay'adaha. Munaasabadan ayaa waxa ka horreen halkaasii ka hadlay amaayirka degmada Berber Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo barasaabka gobolka Saaxil Cali Caso. Munaasabadan marti loogu ahaa nolosha qoyska oo dhan baa la diiwaan geliyaa, imisa caafimaad qaba, imisa dhagala, imisa indhala, imisa curyaana. Waxaan helaysaa xog badan oo ay degmadu hayso oo misan walba sameyno. Taasayaa haga ah ood ku ogaansaa bulshadii. Qorshayaashaadu waxay ka bilaabmayaan inaad xog hayso marka hore. Dabeedna waxqabadkii halkaasuu ka bilaabmayaa in aad dadka wixii la tari karayo lagu sameeyo baahiyahooda mar walba wixii laga qaban karayo. Mar labaadka farxad weyn bay noo tahay inaan maanta marti gelinno aqoon-is-weydaarsigan ama siminaarkan lagu dejinayo siyaasadda daryeelka bulshada oo socon doona muddo 3 maalmood ah, 17-ka bisha Juulay ilaa 19-ka bisha Juulay, inaanu ku soo dhoweyno gobolka Saaxil, khaasatan magaalada madaxda gobolka ee Berber. Farxad weyn bay noo tahay. Sidaa uu sheegay maayarku, Berberiya oo ah meelihii ay ka bilaabatay xadaaradda guud ahaanba Soomaalidu ay ka mid tahay, waa meel ay ku nool yihiin bulsho kala duwan oo carab iyo cajab leh oo dad badan oo danyarhi ay joogaan. Hawlshan maanta aynu halkan ku qabanaynaa inteeda badan ay iyaga khusayso. Marka waxaan rajaynayaa muddada 3 maalmood ee halkan ay saraakiisha UNICEF na siin doonto tababarka, in gobol ahaan runtii aanu ka faa'iidaysan doono. Geesta kale iyaguna halkan waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka socday hay'adihii soo qabanqaabiyay shirkani. Markay noqoto daryeelka bulshada waxaa la yidhaahdo qaranka waxa uu mas-uul yahay wasaaradda shaqooyinka arrimaha bulshada. Dalabka wuxuu tallaabsaday sidii daryeelkooda iyo kobcintooda kor loogu qaadan lahaa dhammaan wax kasta oo khuseeya arrimaha bulshada. Iminka waxaa miiska saaran wixii siyaasada iyo xeerar ku taxaluumay sida siyaasadda arrimaha bulshada, xeerarkii lacagaha daryeelka dadka danyarta la siinayay oo xeerkoodii u dambeeyay golo wasiirado qaarkood halkay nala fadhiyaan ay wadaan. Mushaariicihii dalka laga waday dhanka dowliga dhanka hay-adaha iyo dhanka islaamiga naftooda wada jihaystay sidii daryeelka bulshada kor loogu qaadi lahaa waxay dhammaanteen ognahay. Gobolka Saaxil baa haddii xataa ugu horreysay in dadkeenii danyartaa ee u baahnaa in la kobciyo oo la taageera ay imika u yihiin dad aan tiradooda la soo koobi karin. Markaa si haddaba fahamka iyo duniduna sida ula tallaabsatay daryeelka bulshada loo fahmo, waxay maalkii nala joogaa 3 nin oo khubaro arrimaha bulshada aad ugu taxasay oo hay-adaha sarsarada dunida ka shaqeeya. Gabagabadii iyaguna halkani waxaa hadalka iska daba qaatay mudanayaasha wasiirada ayaa ka soo qayb galay munaasabadani iyagoo faahfaahin ballaaran ka bixiyay shirkani. Daryeelka bulshada runtii marka laga hadlayo waxa weeye waa noloshii bini'aadamka weyn. Qofka muwaadinka reer Soomaaliland ah ee Soomaaliland u dhashay iyo qofka kale halkan nala joogay ama sharciga ku jooga ama qaxootiyahaada ama halkan isaguna ha ku dhasho waddan kale ka yimaadeen, waxay mas-uuliyaddu xeerka iyo dastuurka qaranku markaa guud ahaan ayna saarayaan baa jira. Dastuuriyadda la gudanayo waxay wasaaradda markaa diyaarisay markaa siyaasad lagaga shaqeeya daryeelka bulshada. Siyaasaddaas marxalado kala duwan bay soo martay gobollada, degmooyinka, cid kasta markaa waa laga talageliyey. Shaqooyin fara badan oo arrimaha daryeelka bulshada baa runtii dalkeenna ka socda, laakiin waxaa moodaa inay iska tiridhiyiin oo ay kala daadsiyiin ama filaqsan yihiin si loo koobo oo nidaam loogu sameeyo bulshadana markaa si fiican uga faa'iidaysato. Siyaasaddan markaa waxay qeexaysaa markaa habkii loo mari lahaa. Dhammaanteen magaalada Berber ee xarunta gobolka Saaxil inaynu goobjoog u wada ahaano aqoon-is-weydaarsiga dirsida iyo
wada tashiga siyaasadda daryeelka bulshada oo ay soo diyaarisay wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska taas oo looga gol leeyahay in lagu horumariyo lagu asteeyo laguna xaqiijiyo adeega aasaasiga ah ee bulshada runtii wasaaraddani waa wasaaradda qaranka halbowle waa dhammaan waxaynu ka shaqaynayno mas-uuliyiinta qaranka halkan joogay intay naga maqaniba waa inaynu bulshada u adeegno waa shir muhiim ah waxyaalaha dowladaha loo samaystay bay ka mid tahay in dadka amnina la siiyo nololna la siiyo marka in aynu u gudubno inaynu ka fikirno inaynu siyaasad damaanad qaadaysa inay dadkeenu helaan xuquuqaha ay gargaarka u leeyihiin iyo xuquuqaha loo wada siman yahay bulshada Soomaaliland waxyaalaha laga hortagi karaa waxa weeye daryeelka caafimaadka kor loo qaado waxbarashada kor loo qaado cadaaladda xuquuqda qofku leeyahay kor loo qaado waxaas oo dhan waxay ku iman karaan marka system la dhiso waxa uga markacnahay dadkeenu haddaynu reer Soomaaliland nahay inay inagu isku tiirsan nahay faamili haddaynu nahay reer haddaynu nahay dhibaato kastoo timaada informal ama si aan rasmi ahayn baa loo xaliyaa laakiin waxaan u baahannahay siduu waddankeenu u korayo mujtamac iyo system ahaanba inaynu samaysano system ku dhisan xuquuqda bini'aadamka in loo siman yahay amniga oo keliya in la ilaaliyo maaha waa in la ilaaliyaa amniga iyo nolosha qofka ee ku samaysan dhaqaalihiisa qofka waa in dhaqaalihiisa la ilaaliyaa si uu helo caafimaad si uu tacliin u helo si uu nolosha qaybaheeda kala duwan oo dhan u helo inta la karayo markaa siminaarkan amba hawshani waxay ku salaysan tahay sidii dadkeenna dan yarta ah dhaqaalahooda hooseeyo ama si kale baahi gaara u leh sidii loo caawin lahaa waana shanta qodoba diintu ay ku taagan tahay ee u soo degtay waxa weye qofka naftiisa in la daryeelo midna waa caqligiisa in la daryeelo midna waa cirdigiisa iyo sharaftiisa in la daryeelo midna waa in diintiisa la daryeelo iyo waxa uu aaminsan yahay midna waa in maalkiisa la daryeelo shantaas tiir ayay shareecadu jaangoysay in shareecadoo dhan intaasay ku urursanta shantaa qodob la daryeelo marka daryeelkaas bulshooyinku iyo dowladuhu de way ku kala horumarsan yihiin dee dowlada ay naga horumaray baa jira oo waqti hore iyagu horumar ku tiigsaday oo namuudaj noqday tusaale anagu wax kale maanu qabanay waxaanu leeyahay aqoon kororsigii loo tegi lahaa banaanka waa riyo halkan lagu keenaa halkii laba qof tegi lahaayeen dad badan ha ka faa'iidaystaan oo halkan ha lagu wada hadlay sababta halkan imaga khubarada loo keenay waa sidaa waxaa kaloo jirtaa bulshada markaynu nahay dad bulshada Soomaali aynu nahay inagu dad Islaamana aynu nahay dad reer Soomaalilana aynu nahay dhaqankeenu waxa weeyaan qofka jilicsan agoonka ilmaha yar umuusha caruurta intaas waa inta yaryar iyo qofka goobay aan laxaadka lahayn iyo inta laxaadka la waxaasoo dhan baa wasaaradda la isugu keenay laakiin waa bulsho qaaliya waxay qaali ku tahay dee qof aan ilmanimo soo marna caruurnimo qof aan soo marin ma lihin caruurta umusha iyo ilmaha ay dhashay in daryeelku meeshuu ka bilaabanaya horta waa halkaa qofkuna marka uu ku jilicsan yahay waa markaas uu dhasho cidla kama italiyana waxba garamaayo waxba ma ogaa meel uu ka yimiis ma ogaa meeshuu ku dhashay isma garanayo halkuu ku socdona isma garanayo
marka taageerada ugu baahan yahay waa marka ugu taageero badan ugu baahi badan yahay een waxa laga yaabaa inaan waalidku ku filayn taageerada ilmaha horta Ilaahay baa wax wada bixiya oo cid walba meeshiisa ku ogoon noolaystay oo keenay laakiin inaka ka mas'uuliyiin ahaan ka dowlad ahaan ka shacab ahaan een dadkee waxaan isku baraarujinaynaa caruurteena markay dhashaan iyo markay uurka ku jiraan iyo inantu markay dhasho inay tahay waqtiga ay ugu jilicsan yihiin waqtigaasi daryeelkooda in aad iyo aada loogu foojignaado taas waa number one daryeelka bulshada inaga waxaynu u baahanahay daryeel bulsho oo dhinaca wanaagsan u socda dhinaca dhaqankeenu ogol yahay u socda dhinaca diinta islaamka ogoshahay u socda dhinaca soomaali waynu ahay danteena reer somalilan bulshadeeda dantooda daryeel u socda oo aan bulshadeena kharaabinayn ee laakiin wax u taraya oo dhaqaale wadanka wax u taraya oo deganaashii iyo nabadii iyo waxbarashadii wax ka taraya in aynu u daryeelno xamse axmed ciidowre ka telefishka horyaal berbera